madaxweynaha ku dhaqan xaafadda golshane ee magaalada hargeysa ayaa madaxweynaha soomaaliland si weyn ugu taageeray go'aanka uu ka soo saaray sixir bararkii dalka ka taagnaa. madaxweynaha iyagu uu mahadsan yahay doolarkii daqiiqada gudahood amar ku soo dejiya naga qabtay, waanu hambalyaynaynaa sidaa ugu dhaqsaha badan leh. waxaan leenahay anagu waddankayaga haddaanu dad muwaadiniina nahay, doolarka raalli kama nihin guryaha, xiyaalada, iskuullada, maxakirooyinka, bilasha loo soo diro, bilasha marka xawaaladaha la soo dhigo ha lagu siiyo qofku hadduu muwaadin yahay lacagta Soomaaliland. waxaanu soo dhaweynaa go'aanka dowladdu ka qaadatay sicir bararkii madaxweynaha iyo golahiisa wasiirada go'aankii degdega ay ka qaateen sicir bararkii waddanka ka dhacay. aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, waana loo dhacsannay. aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha. waxaan kaloon halkan mahad ballaadhan uga celinayaa xildhibaanka keliya xaafaddani leedahay, xildhibaan Nacnac, oo intaa in badan xaafaddan la soo dadaalay, waa xildhibaanka xildhibaanada baarlamaanka, waa xildhibaanka arrimaha bulshada leedahay caasimadani. hadlayaa sixir bararka lambar baa wax lagugu siinayaa, xoolahaagii lagaaga shubanayaa, macquul maaha. caalamka meel laga isticmaalaa ma jirto, ha nalaga daayo. geesta kale, dadweynaha ku dhaqan xaafadda Golshano ayaa cabasho xooggan ka muujiyey mid ka mid a biraha dhaadheer ee shirkadaha ee loqotamiyey xaafaddaasi. annaguna birtaasaan mushnaga birahana noo yaal oo naan ku canuunsanno na qof noolayno caruuri dumarkii kasoo wada dhaceeno wadnu wada daloola rahan laga soo buuxiyey Golshano. dad bukaanaa jooga, dad daciifaa jooga, dad danyaraa jooga, ma ogolin, mana ogolaan doono. waxaan ka hadlayaa birta taawarkeela naga taagay xaafadda lixayaada ka jir, way diidan tahay xaafadda, haddaan ahayna waanu diidanahay birtaa ina naga daayo. Batri Koosaan Maxamuud, Telefishanka Caalamiga Star, Hargeysa.